ما شاء الله تبارك الله ولله وقالك سيدان ونقصو بحي قبابك يعني مكيان سميسنا هي قدرة ديني يريد قدرة من فربنا ووحير ما شاء الله تبارك الله واهي لبشيدن أما قباب سيدا هاد بقو قراني سيد وينو سميسنا سيدا سوينو بحي ما شاء الله تبارك الله بريسا أكو عوني كرتا روتي أكو عوني كرتا سيدي سأو عوني كرتا سيدي أتعشها أكو سميسن كرتا ما شاء الله وحي عليها أتعشها ينوادكو cuni kartaa anaga rootigaasan ku qadaynayna ama ku cunayna maasha allah tabaarakallah soo dhowaada ila daawada insha allah tabaarakallah siduu kusoo baxana waa isla arki doona haduu allah awooda leedmo bulshadu cankaytihi iyo waxaas ti fiicamiran amase youtube codkiya idaacado loo cogtamay waxaa dhagahayga culaysi haamlof channel kabaro diintii cusiga cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira dhagayso dhegeyso caweys kastaba ku caawi sabskrayb adoon cid kaleeto dhugan halkaas ku caweey mar qura bulshooy ku caweey mar qura channelkaas caada koray assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu soo dhowaada walaalaha igu qaaliga meel kasto adduunka aad ka joogtaan iyo marxalad kasto aad ku jirtaan inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa insha allah ma sha allah tabaraka allah waxa idin leeyahay caafimaad allah idin siiyo meel kasto aad ku sugan tihiin waa walaashin siham channelku waa channelkiini siham love channel soo dhowaada walaalaha igu qaaliga maanta waxa isla sheer garaynaynaa oo aan jeclaystaynaa in la sheer gareeyo waa gabaab hilib shiidan oo si qurux badan oo gabaab yar oo casri ka samaysan doono fudud oo guriga ku samaysan karto maaha inaad tiraahdo ma qorihii ma hayso ama birihii la gelgelinayay kan weesaan waay maaha si kasta wixii ahaysata gurigaaga yaala jikadaada ku yaala ayaad ka hirgelin kartaa waxyaalo kale wax kasta oo qurux badan ka samaysan kartaa naftaadu qanciya halkan waxaan ku haysanaa yaanyo miroley iyo waxaan ku haysanaa basasha cad iyo barbarooniga nooca dhuudhuuban waxa waaye jaalaha ah intaas un baan ka hirgashanaynaa haduu allah wadaleydmo qudradda aan rabno inaan ku cunno hiliba ka gabaabka iyadana ofinka aan gelinayaa si isleega aan usoo sharjaray waa adiila aragtaan aan rajaynayaa maasha allah tabaarakallah ayuu xawaashi aad haysato oo gurigaaga yaalaan xawaashiyo badan aha inaad ku darsanaysaa waa basal tancad yaayatibanda iyo barbarooniga noocan kalarkaasa kalarka kale aad haysato waa samaysan kartaa walaalaha igu qaaliga waxaan ku daray wax yaroo cusba ah wax yar oo waxaan ku daray filfilah iyo wax yaroo saliid saytuuna soo anaf intaasaan ofinka ku gelin doonaa insha allah labadoodana isku mara gelinayaa halkan waxaan ku haystaa kiilo duqada ama hilib shiidana ama hilib lasoo shiiday oo jiira oo aan soo shiitay intaas ayaanka ku haystaa basal baan waxaan kusoo shiitay mashiinakan waad soo hooli kartaa waana soo shiidi kartaa muhiimadu waa inaad soo shiido biyahana aad kasoo mirto saanu anaa uu kaa hilibku kaa qoyaya hadadan biyaha weligaa basasha ka miiran kabsar ayaan ku darsanayaa aan soo jarjaray ma soo tumin mididaasa ugu soo jarjaray walaalaha igu qaaliga kadib ayuu xawaashaada aad haysato jikadaada ku yaalaad ku darsan kartaa muhiimaha qofku wuxuu ku darsada inaa ku darsato waa filfil madow ama filfisha qeybta madow oo shiidan oo duqada iyo xawaashi toon iyo waxaan ku darayaa kabsaro maasha allah tabaarakallah wixii aad haysato jikadaada ku yaala walaalahay ayaa muhiima inaad ku darsato cusbo ayaan ku daray iyo bur burkana waxaan rabaa inuu i adkeeyo sida caadadaba hilibka duqada uu jilicsan yahay marka waa inaad yar adkaysaa waxaa ku adkaysa waa inaad ku dartaa waa muhiim toontii oo aan kan kusoo shiiday ama kusoo tumay si aad u garan ogtaa ayaan ku daray intaasan isku geynayaa cusbadan gadaal kaga daray markii hore wixii caddaa oon ku daray waxay ahayd bur qaado buran ku daray kadib waa isku geynaa waa isku xashaa waa isku xashaa waa isku xashaa waa isku dhex gelinaa ilaa ay inta muhiimaddu ay tahay in isku dhex baaba-aan la kala garan waayo xawaashaadka basasha iyo toonta intaasaan isku dhex darayaa oo isku dhex rafaajina ama isku dhex cajiima ama isku dhex walaaqaa sidaa u garanaysidba hadba sida ama gacantayda ama actionka uga jeedid maasha allah tabaarakallah saxankaana rabaa inaan ku samaysto kow saliidaa mariyay bac ma saarayo almuniyana ma saarayo haduu uu aslada uu kaaga dhigayaa saxankaagu hilibka waad saarsan kartaa bacaha jikada ama waad almuniya waa saari kartaa aan wax yaroo oleliifa baa mariyay bahasha tan ayaan rabaa inaan hilibka aan ku qiyaasto ama uga dhigo qorigii lagu gelinayo bahalkaga oo qiyaastayda sida aniga ay tahay aan u samaysto saliidan erestimaaliyada horta markii hore mariyay danna inta aniga isleeyahay wuu kuu noqon karaa gabaabka qiyaastaada ayaan soo goostay birtii baan saaray sidaasaan gacmaha ku leeyahay
marka afartaada gacmoodo hore iyo suulkaaga waa inaad ku ugu sameysaa wax yaroo sharaxaada oo saa ku tiraahda siduu u yeesho girgir yar. Kadib sidaasa usoo safaya walaalaha igu qaaliga, sidaa markaa usoo safo ofina rabaa inaa ku sameeyo mashiila wax kale kuma sameynayo. Markaa birta ka siibaysi si yar oo tartiib oo gacantaadu miisaamanta uga siibo uusana kaa kala jabin isku laamaya, laakiin isla markiiba waa kala gaari doontaa. Wakaasaaso maaragtan sidaasaan u dhigdhigaayaa, sidaasaan usoo wadayaa hadduu allaha awooda la idmo. Videogu ma rabo inuu inu ku dheeraado aad ka raaxsataan, sidaasaa kusoo dhammaystiraa. Jag soomaaha maasha allah tabaarikallah, ofinkaan u dirayaa qudradeeni inoo diyaaro halkan ii taalo xoogaa ofinka aan sii geliyo wax yar oo biyo dhashay. Qeybta koraan marinayaa, hilibkana qeybta hoosaan gelinayaa. Markuu hoos ka bislaado iyaduna kor ka bislaato dan haddana waa islaba marinayaa. Waa ina tusi doonaa haddii ilaahay idmo sidaas u kala daba marinayo. Kal markuu kan hoose hilibku hoos buu ka bislaada, haddaba ujeedaan kor laakiin kama bisla kama gaduudna. Qudradii baan haddana daba mariyay, hilibkii waan kor saaray, qudradii baan hoos dhigay sida iyaduna hoos uga bislaato, biyaha iyo dhacaanka ka baxayna ay yaraato. Laano yaanyada biyo badanaa ka baxaya. Maxaan ku sheegaa barbaroonigana sidoo kale iyo basasha biyaha ka baxaya. Saxankaana rabaa decoration qurux badan oo nafta u roon inaan ku sameeyo. Kabsaraan dhigayaa marka horeeto, markaa kabsarta dhigo oo ku qurxiyo saxanka cagaarka yar ayaa waxaan ku safi doonaa hilibka, kadib qudradan dhex gelinayaa. Maasha allah wax yaro nafta u roon oo indhaha u qanciya. Waxaa fiican cuntada intaadan cunin inaa isha ka yar cunto. Kolba anigu sidaasaan jecelahay in xoogaa yar qurux badnaato saxanka iyo miiska iyo oo intaas aan ka yar helo. Ugu horeysa ayaan jecelahay walaalahay, qof walba sibuu wax u diyaar, sidaas buu wax uga helaa. Marka muhiima dadku inay isku wada mid ay noqdaan ama isku wada dooq ay noqdaan. Shaqsi ahaantaysi hamahaan waxaan jecelahay wax markii aan cunay inay meel yaro qurux badan ay tahay. Sidaasaan usoo safay walaalahay igu qaaliga, dan qudradii aan soo miiray xoogaa biyaha aan kasoo yar miirayaa, inkastoo biyo kasoo wada qalaleen ayaan hilibka iyo kala dhexdhex ma gelinayaa si qudro qurux quruxuna u noqoto, hadhowna laysugu qaato oo laysugu cuno. Sidaasaan ku wadi doonaa insha allah tabaarikallah. Saas ugu qurxi, kadib wax yar oo saliid saytuun aan dusha ka marinayaa, ku yar qurxinayaa iyada laftigeeda. Hilibku maadaama uu aada u qalalan yahay wuxuu u baahan yahay wax yaroo jilciya iyo wax yaroo macnihi qurxinta ka mid a iyada laftigeeda, dhalaal inuu sameeyo yar dhalaaliyo oo wakaa saliidaa soo mariyey. Wax yaroo saliidaa soo mariyey, saliid badan maaha. Dufankii meesha ku haaray qudradda ka baxay ayaan waxaan ku daray wax yaroo liifaa, kadib dusha ka marmariyey si limoon ama qorfa shiidan aan dusha kaga daraayo. Qorfaha shiidan waa dawo, sidoo sidiisaa in la cuno, shaaxa lagu darsado, la shiito, haddaad awoodi karto inaa biyaha ku darsato isagoo sidiisa u qoriyo qoryahaasa isagiyo lindhanaan, aada uu wanaagsan yahay, aadna uu fiican yahay. Maasha allah tabaarikallah, waad u jeedaan inaad aragtaan rajeynayaasay kusoo baxday sida u qurux badan tahay ayay u macaan tahay, kuna qancin doontaa. Rootigan ayaan ku cunayaa, bariiska ma diidaayo, rooti ma diidaayo, sidiisa waad ku cuni kartaa. Qudrad iyo salar fara badan intaad u sharsharato. Wakaasa haddaynu isla aragno, isla tijaabino, tijaabiya idin leeyahay. Wax kasta gurigaagaada joogaad samaysan kartaa, wixii aad haysataad qurxisan kartaa. Maasha allah tabaarakallah, allah haduu caafimaad ku siiyo, alxamdulillah. Wax walba isku day, isku teedhi garee, wax walba oo wanaagsan oo aad naftaada ku qancin karto isku day inaad samayso, isku day inaad wanaajiso. Inta wax kale oo waqti kaaga lumi lahaa, waxaa idin leeyahay mar kale soo dhadhowaada. Channelku waa channelkiin walaashin siham waaye. Intaas ayaan maanta idinla sheer gareynaa, idinla dhaafi waayo. Waxaan la intii aan haysan allah siiyo, intii haysatana caafimaad ay ku cunaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.